السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا السودو وهذا هلكم وبوق قرن ميديا وحن أفردنا فيليا كان قيبتي لبعض حلقة دا كبردي ولا عشان هيد وان السود باهين مع مكهر ونيك دنيا تاع كيت سيجل سنتو مهرسي كتري وتدور بلوت كم غنا قيبتي لبعض أيار يسون دونتان أما داون دونتان حفلا هدو مقالكم السود جارو سي شير قري وساحب بدن الأول بوق فلو نورها YouTube ka subscribe noqda, commenti kana soo dhiibta. Marka hore intaan barnaamijku guday gelin, horta qarna media dad badan baa ku soo biiray. Saa halkan uga jeedaan follow badan oo 15 kumad xal si gaaraya ayaa helnay dadka ku xiran oo daawadayaasha ah. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Laakiin meesha aan ku jabnay oo ka socon weynay waa YouTube. Dadka faraha badan oo subscribes buuga garaynaya YouTube ka subscribe noqda. Linkiga halkan hoos aad idin dhignay ku sii dhufta. Halka waajibaadka ka soo gubta oo subscribe aad noogu soo roonaada. YouTube ka qadada dhicba lagu sheegayo. Odaga haduu xogaa wax uga soo dhacaan. Waa nin gacan furan oo shaah idin shiri karo. Wax ka faa'iidi ka dhaan. Marka intaasna waa kaftan subscribe iyo follow noogu roonaada. Marka soo dhawaada. Gabadha walaashayna baan la joogta oo day aad halqadeeda hore aad daawateen. intaan horta ugu digan aan gabadha halqada labaad u gelin aan wareysan waxa jira markaan soo baahinay dadku waxyaalo kala duwan baan soo qoreen dadba waxay noo soo qoreen waa baraanki dadba waxay noo soo qoreen fiis baa raadinaysan dadba waxay noo soo qoreen waa musalsal dadba in gabadha u gafay dadba aniga ii gafay dad qofba si wajir aragtidis saa u jeetaan halkan hoose ka aragtaan inta fiis uu gaaray dadka daawashada inta commentiga inta share gareysa like aad u badan dad kalena way sii qaateen oo ama youtuber ama dad facebook-yada caanka way sii qaateen commentyada aad baan u akhriyay waa liiga soo madshigelinay marka qofow waxba soo qoray anaga ujeedada aan halka u nimi gabadha walaashayna gabar waxay ahayd inay sheegtay aad daawateen in nin dhalinyar ah ka cabanaysay oo meher intuu ku xiray ka tagay ka dhuntay taleefanka qaban way wax noocaas ah anagu aan soo bandhignay marka dadkii waxyaalaha kala duwan soo qoray idinka idinku koobnaato ma leeyahay sidoo kale dadba waxaad na dhahayeen maxkamad miyaa tihiin maxkamad miyaa furatay waxyaalaha noocaas ah kala duwan soo qoray ee waxa ka soconayna sidoo kale waxaa jiray madaxda gobolka qaar ahaan qaybta amniga oo aniga soo wacay oo yiri barnaamijkaas social media lagu ma tirgelin waa shaqadeen waxyaalaha adiga noocaas madaxda anaga waa ka qancay inta awoodeydaha waan u sheegay gabar dulman de media hana wixii qarsoon iyo wixii dhibaana iyo wixii inay soo bandhigaan de waa wax anaga de nala ka baahan yahay hanta inta markan kaga imaado ee waxaan rabaa inaan arinta ugu dagalno part 2 oo aad u wada sugeysan oo dadku daan goorma soo baahinaysan goorma soo dhigaysan waa sugeyna waa kan part 2 hadda daawanaysan fadlan sii share karay intaan walaashay in ku duwin horta share ku dhufta youtube kana subscribe linkiga qaybta hoos u yaala aanu gudagalo soo dhow markii hore dadku horta waxay sugayaan barti tuusa idin balan qaaday codadkii sawirkii ninka lambarkiisii wax noocaas laakiin xaaladintii waa ka bedelantay dhegaha idin taagan waa ogaa dad badan baa waxay dhahayaan war barti tuu waa naga la dahday fantastigo barti tuu waa naga la dahday fantastigo ma ninkii baa jidka u istaagay waxyaalo noocaas sheekadu intii waa ka gudurantay walaashin muhiimadeedii way gaadhay ninkii waa la soo hadlay warqadeedii uu soo diray halkan waxayna ka tusi doonaa warqadii cadeynta ahayd oo uu soo diray anagoo magaca ninka qarinay magaca koowaad waa haysan magaca koowaad baanu ku rabinaa maadaama de waxaan bareefatay aan rabnay aan u qarino warqadda halkan ka arki doontaan ayada magaceeda iyo magaceeda aabaheed iyo waan u qarinaynaa iyo dalqada uu ku soo furay halkan ka aragta way kala dhamaadeen kaliya waa mahadcelin kalabta soo dhawow maxaa leedahay barnaamijka la baahiyay daawashadiisa waa la socotay falcelinta waa la socotay ninkii ay isku dhegganeydeen oo odayga ahaa warqadaadii uu kuu soo diray halkii uga mahadcelisaa ilaahay ku soo koo waxaan halkan ugu mahadcelinayaa qarna media oo macnaha hadii arrintadeeda la qayb qaadatay waa mahadsan tahay mahadcelinta anagu waa kaa qabnaa ka war ninkii warqadaadii uu kuu soo diray dadka u cadeeyay inuu warqadii kuu soo diray alxamdulillah warqadaadii ilaahay baa iga siiyay si fudud buu ilaahay iga siiyay waxaa garab igu siiyay dadkan walaalahay ah way commentyadii waa akhrisata dad waxa dhahay waa baraanki gabadhu ma xanuunsantaa waxyaalo noocaas haa dad baa dhahay baraanki weeye waa beenteed waa been arinta waxba kama jiro laakiin waa run arintan waa wax run ah wax beena ma jiro dadku waxay doonaan ha dhahan laakiin anii wax walba run bay ahaayeen
نكا عضي وقت فين محد ريسا وحو مدراي محانا قد حيا محد علي حتى محد علي نقوم لها إلهي محد نقول لأي كوة أرنت إلهي قيب قاطي يعني جيد والباميش عن أمم هذا إلهي إلهي بنوفو ذي سبحانه وتعالى محكمة آد إيو دي ميحل كان كعري مو بجدبو سفو ذي بإلهي يوفو ذي وحول بي ودعان دي وحاق لقب قاطي غرد ميديو أرنت إذا قفك أصوب بندكتي مبادي إيفو ذي إلهي كسكو كواس أمي حلنا يا داود عشب ناشك فافيو داود عليكم حديثة قلت كسو فافي سيد أيقان ومحسين طيب كنت كومنت كده بيتنا كلي ومحسين مدحوني مدوفنا أكسين كلي محكمة دواتقي يعني واتقي لكن هذه لو بحض إنا فافاهي ورك هذا وفافاهين كرا حتى كل واتك تمام واتقي ها لو ماني بكل الله بناي لكن مرة إنا هل كان كشي يقوح يعني أنا الله صومري أما أنا بعطي إسوه إقصو قادي لكن دي لو بحض هذه لو بحض ويدعي كده ها دتك يعني إيه دهايان هذا ده يا محكمة محاولة تقويسي وحيالنا عاسة هذه لو بعض يعني جواب تضوها يا بحقك أنت حلقة دي لبعض أنت عيانك سوق بقينا ومهمة دي عن هالك ما تقول نبدأتك قيب تلبعض بحيالة كلا تقويسين إن عدد صورة لمبر وحنا عاس لكن دو إلهي بشوف زي صداوتين نكن يكودي أدوا كلام هذا نكن يكودي والله سوى هذا مركو مقال كهر الدعوي مركا بارتو تنت عيانك سوق بقينا فلنسي شير قري بوقف فلو نوده قيب تدح هذا دي أي سوق رتنا qarada media kala soo hondoonta ama xagga gabadha kala timaado ka timaado ama xagga wiilka ka timaado fadlan san horeyn ka xusnay buga follow noo soo dhaa ee youtube ka aad baan uga jifnaa ee linki qaybta hoos u idin yaala ku dhufta subscribe noo saara kan badalka furta adduun kolba waa daraar dhanbu wadba uu jira wixii shalay soo dhignaa wax dhaama lagu arkaa hotel daldalaal leh oo dhameystiran oo qurxoon ayaa laga dhisay qardhiyo hoygii dhaqankii hidaha waa hotel al amin qardho hol aad ku dhex dhigan kartaan aroosyada iyo dhamaan xafladaha laga dhidbay dhaqsaba soo gaar adigu hotel al amin qardho chief aanan lahayn dalil dag aad kala siin hurdada ayaa ku dhaxyaala oo lagu dhigay saakada al amin hotel qardho dan kale waxa aad ka heli cunno dhadhan loo haboon dhameystiran oo udgoon hadana dheef loo macaan al amin hotel wacnaan iyo soo dhaweyn ayaad ugu tagi dhaqsada ee gaar ah dhammaan dadu hotelkan dhameystirka ah halkan waa hotel al amin waxaan leenahay macaamiisheeda sharafta leh kusoo dhawaada chief raaxa leh chiefkaas oo isugu jira single double iyo vip wuxuu leeyahay hotelku hall xafladaha lagu qabsado shiraarka iyo restaurant si fiican laydinku adeegayo weliba qof walba iyo qolkiisana loogu geynayo adeeg fan iyo shaqaale ku carbisan